وحيريرا احمد بشير عادل انا وحان كلا هذا كاني ان ما عرفتي كذا اسك ميدين اي ما عرفتي بلا ميرك كل شيء انا لا ما هذلي وايو انا جوا حلا الى احمد بشير حسن بلا دريسو ما قاعد مسلم ويا اوكي كتجي ويدي حالو ورن وايي جون اف iyo wax yar kale maxaa lagu oran waayay maxaa lagu oran waayay aan ma aragtay magac haddii kristan tahay magac kristan lagu bixin ma jiro kaasar inuu zainab cali xaqaqto balak waa zainab cali rim magaciid ma darka aan damer magaciis ma darka waa zainab cali cali ibn abi talib weey cali lagu sheegay halkaas ku yimid magac cali zainab زينة الحياة الدنيا برا ليلى وبرا عيسى ليلى اوكي قران ونخي ايوه رب القران كاخر برا دين دين وهايستو هذا قرني كاس عنك يا نون حياك ترى بلاتك يسو عمر عثمان ويور كاميرا دفر عمر عثمان كاميرا دفر بلاتك يسو كاس عربا inu na marmariyo waxna marmariyo rab bal diinta uu hadduu wuxuu doonayo magaciisu waa hadduu diinta uu garanayo oo maanta faatixa akhri karayo bismillaahir rahmaanir rahiim ma oran karayo ninkaas muslim baan muslim muslim buu sheegtaa laakiin muslima waa ninka koobka kafeega khamriga ku shumanaya ee dadkii kafee uga dhigay waana khamri wax ugu jira baadrigay ee dadka noocaas inaan anagu aan ma aragtay la hadalo sharafteeda ka weyn walaa Zainab ay u jawaabin aniguna waxaan uga jawaabo malakaasi dadka noocaas inaan anagu aan la hadalo ma ahantay waa darajada Ilaahay baan kala sareysay ha waan kala sareeyay ha niku hadu gabadha iyo ku meeray oo meesha TikTok dadka oo dhaqan meeran oo jaahil ah oo aan wax baran oo waxa ku yimi iyo beelo la iska aha baa ka buuxa hablaha caaya niku aan u hadda maanta uga gabadhay taa ka daray u soo doonto ilaahay u caydo adaa saasa ma waa yah raali hab adeeyo caaysa aadiya marka ah gabadha gabadha waa ceeb in wax ka sheego waa caad waa dhaqanka dhaqanma xunno imka tiktok taan ku arkay nin jira ma aha nin gabadha xaqaya marka siyaabiyada ka ragan ma badan nimankan cafarta aan ku yar tasadeen iyo waa niman aad u ixtiraamiyo aad soo akhbaranay oo dhaqan wanaagsan oo dad wanaagsan oo martida wallaahi aabe ku sheegay martida qiimeeya oo dadka soo dhaweeya oo maganta ilaaliso oo aad u ixtiraam badan waan arkay taas waata nimankan seenana dagaamiisa ma waa dabay hameen oo tan walaalna uma nihi soomaali markay xaaladu ku xumaatay soomaali baan lahay habeen ki dhaweed halkay joogal qaran waxaan ka hadlaynay ahayd wiilkan baan aan maaragtay madaxweyne aan ra'iisul wasaare ku xigeenka laga dhigay ee aadan farax baan ka hadlaynay wuxuu yidhi anagu rad adeer soomaali ma nihin buu aadan farax ciisu matala anagu ciisanahay buu anu waan garanayaa magaca soomaali yaa ku qasbay canfar baa yaa maaragtay canfar daraaddeed uma magaca soomaali loo qaatay thank you very much thank you very much thank you cafar bal hadda dhegeyso magaca waxa soomaaliga loo qaatay canfar cabsida laga qabo unbaa soomaali loo qaatay nima maan ga dhawd waxaan ku kori waayo wars daan caqli bay leeyihiin marka berita digaadii soomaali ma ihi ciisa la yiraahda mambama tiradi maku ay ku soo kirbaashaan canfartu ee dhamac kaasoo waraabiyaan soomaali baa ahay soomaaliga ka yeelay anigu waalaya wana la tiqaday waa ogaadeen waxay wataan war ogaadeen waliba reer cabdullaah ayay wataan ugaada ree cabdullo kusa horta bada aniga dhageysta anu horta mid aan ii sheego oo aan dhageysto yaa walaalo dhageysto afka wax laga sheego soomaali waa lahayd mihi waa bacaadi waa markii uu horeysay intii ciidan ay dhimatay ee balaha bulshada dadkii raaruhu ka dhinteen oo ee sawti us laga laha markaa may waa lahay ayaa naga dhinta xabadna nooma dhiban annaka cid noo dhibatay ma jirto sawki adaragal afku waa maxay afku waa maxay waaba la afdhaafiye iminka haddana markii dagaalku dib u soo noqday sawti la lahaa iminka maanta soomaalinimadu bilaabmatay oo maanta xataa sanadadii hore oo dhan geeri dadkii dhintay sawti la masaxay oortooda lagu masaxay walaalo af sheega
shirkadadu waa macayb dad dan dan oo dhintay oo naf ku waayay oo reero dan oo maxaa ku dhaw wiilashoodii ku waayay sawta la difirsan yahay toddoba sanadood wiilashii dhimanayay sawta la leeyahay maantay soomaalidan soo kacay ولكن هناك
اسمها لغو صارك عيسى لكن أدو صومالي أنا أبا فرح له وأيو ده اسمه ما أرقناه ما اسمه ما التقال له يبا إلا هاي مالبوني أنا مالبوني أنا أبا فرح عبد أدو كريم هي هالي وعيسى ما إلا هاي وحي وحي مودل وأنا فرح له أنا كم نسل له أنا كم رئيس له أي هالنقض أبل والله بالله أنا فرح له هذا يبقى صومالي ودن ويفان صومالي ودن أقاذين وحن غي عبد الله هين صومالي ودن ويفان كل قيدان صومالي صومالي لك تلقى قفص ده موقتاي هذا كان أحمد بشي وحيار بغن أنا وضع أحمد بشي وحيار بغن بعد أمد صومالي وشي وحيار بغن وحي أمد صومالي ويكتب تكتب ويسوء أقاذي ورنين إيساء حدات رأي ورأيات هاي ولقي كما أردنا يو صومالي بانا never or ever وحقورنا يعني إيساء هاي بقورنا hadda jabuuti baa oo aad ku soo galeen oo gurigu ma guri ciisa cunta ma taa laaba laga ka siiyay afar guul ma leenahay ogaadeenna de kullu ogaadeenku aqli ma ogaadeen kii la kareystay ee iska hormarinayeen islaahayeen marka ogaadeenku oo afarta ka gaabiyo aad gashaan macal ogaadeenka afarta way isku soo dartay awl arbana waxa weeyay ninkaasi waa madaxweyne laga yaabay oo waa gees waa hero ween kaas waa gees ween diba roobka kaga dhiga roobka iyo madaafiicdi baa la kala garan waayay aanan la hadlay oo life ka galay digdiga moogta ay waxaan ku dhacaga baa ka dhacda aga sidan maanaan moodayna wiilashanadii ay baa hadda taagan soo guud oo media dambe ka way yani war afarto in la waaba cadaab baan sidan ba maan moodayna maxaa nimankana dagaal badan ah suuga suuga hadda axmed nuuro cumar usmaan baa ayaa ku jira life cumar usmaanow salaamu alaykum wa alaykum assalaam wa rahmatullahi war xaqiiq ku hadlawday war waxaan ku sorry bashii aan seenab agteedan jooga meel luusan la yiraahdo luusan seenab agteeda marka gaariga iga jabo todobaad baan ka nalay la la ila ku badbaadiyo gaariga traag aduu jabatay waa maroodi jabay haye may waa caadi alaab baa u maqan marka la keeno man ka dhaqaaqaya meshay ma insha Allah waa lagu keen ee warasada kala fiican tahay warwaan fiican wax aad زينب aan agteeda agtaadu joogaan malaynaya mala intee lagu soo dirtay Zainab way taqaanay shan iyo soddon mayl bal isku jiraa shan iyo soddon mayl waa du dhowdahay wal isma ugu ilaahay ku keenay dagaysa salaam alaykum balaafta
وعليكم السلام.